السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا سلام الماسة حبيال مرك سو الدنيا على ذيك جوكتا سو الدوالة ومرك لي يو كورس كني ان او ني كمبيوتر كاما كورس كورس ابسنا كمبيوتر كورس ريفرنس يقولون انو اها بوغة فصل كا فورم 1 كورس كان و كمبليت كورس دمستر و فرنتي مرك قف كورس كان دمستر حوودي يلا دوانا لمان انو كمبيوتر كلام عاملك وحنا كو قران كاري وحنا كداب عنكرو وحنا كو داب عنكرو وحنا كو قران كرو سيدو كرنا كوستو ماي كرا بروجين يي واخ والبا او لا خير الكمبيوتر غوديس ان بين الله الباري كورس كان مانتي فير دونا كنت قال كان كاغا مودا يي غوريسو شو ان هايدين ديسكتوب ايكونز ان ان قارنو ان سو موجينا ما قارن ديسكتوب ايكون ديسك سو كسار ان ان سيد نبل سينجل ايتم اما سينجل ايكون ان جين دراك سمينو او مالتيبل ايكونز وذ سيم تايم هل مر او دجين سيدو كرنا سان حلو يقنا اوتو ارينجين ايكونز ايكونز ان ارينجمنت لوغو سميسي اوتوماتيكا sortin aya fiiri doonaa qaabka la isugu hagaajiyo ugu dambeynna background-ka aan ka bedeli doonaa computer-kan okay these tips aan samayn doonaa biinillaahi albari course-kan xarjeenaya in aad qof kasta anfici doono hadii uu qof waqtiga loogu talagalay ku bixiyo casharada aad si fiican u dhigayso bixi comment iyo qaybta hoose aad nagu reebi kartaa let's through the lesson now and desktop waxa la yiraahdaa meeshan kaas hor muuqata ama qaybta shada kaas hor muuqata ayaa la yiraahdaa desktop icons geeska waxa saaran ama geeska ka muuqda ayaa waxa loo yaqaan inay yihiin desktop icons desktop icons ka dhammaantood wax loo wada baahan yahay oo qofku uu mid soo diyaarsan karo kadibna uu kooda isticmaali karo icon kasoo inta ka muuqda icon sidii saa waa calaamad loogu talagalay inay u taagnaato premise for example kala calaamadaana kala ma icon kan u taagaya recycle bin kana kala wuxuu tagay barnaamij computer ku jira kana kala waxa kan kugu duubay 10 kay u tagay kana dhawb u tagay wax loo yaqaan waamkan server kale waa la isticmaal audacity chrome oo sidana u taqaano adeer la ku rayay intellij idi communicate adeer la ku rayo lagu talagalay sa recording ki waxa la xariir magfio oo sidoo lagu talagalay security scan si loo sameeyo browser ashantel everything niya standards and icon tagay so icon kas al iconadas hadaan igu xiraa inta ii saaran sidee u qari karnaa sidee u soo muuji karnaa seen birina ma fiicnaa in computer-kaaga ka muuqdaan icon aad u fara badan ka muuqdaan inta muhiimaha mana fiicna oo aad igu daarada wax dhigtay oo kale oo banaanka wax badan lama dhigto okay waxaan ka bilaabi doonaa icon-ada inaan qarinno ugu horreyn inta horta marka aad way qarsan yihiin oo aad way soo muuqdaan inaan qarinno ayaan ka bilaabi doonaa si aan u qarinno first waxaan tagi doonaa meel banaan oo computer ka mid aan tagi doonaa meeshaas banaan ah dhidana right click red click marka meeshaas indhaan waxaan dul tagi doonaa view ayaan dul tagi doonaa view kuma dhufanaya ee waa dul tagaya bas marka dul tagana waxa ay soo bixi doona another menu ayaa soo bixi karta menu kale ayaa soo bixi doonta menu ayaa daa fiirisid qaybta oo sida waxa ka mid ah loo yaqaan show desktop icons oo ah hadii ay qarsan yihiin soo muuji hadii ay soo muuqiin soo muuqaan qari hadii sidoo kale ogaanaya tick ayaa saaran marka ay tick ta saaran tahay dad si fiican ugu jeedo i think ina si fiican u arkayso tickta markay saaran tahay waa ay soo muuqaan oo waa la arkayaa tigta marka aan ka qaadana way qarsoomayaan oo ma muuqaan oo waa qarsoon yihiin ayay ka dhigantaa let's now inaan hadda ku dhufanno meeshaas tigta aan ka qaadno wixii dhacanaa isla aragna okay all icons in the desktop on the desktop will disappear way qarsoomay dhammaantood meeshan way ka tageen so just you need to disappear to appear another time marka aan dib u soo celisay u baahan tahay marka si marka dib aan ugu soo celiyo isla sidii meel banana aan tigi doonaa shidii meel kamid aan tigi doonaa waxaan dhihi doonaa right click haddii markaan aad u tuugi doonaa view kadina falaarta ayaa raac doona oo wax kasta aad ku aragto falaarta dhanka u jeedo labada dhinac leh ama waxa loo yaqaan gareeta dhanka amala ninkeeda dad falaarta aragto markaas waxa ay tilmaamaysaa in menu kale meesha uu ku jiro oo gudbi doona markaan gudbana halkaan aan su'aal doona halka aad ay tigaa saarad hada tigma saara marka tigta ayaa ku soo celi doona tigta mana ku soo celiyo waxaad arkaysaa iconiski inay meesho ku soo laabteen oo haddii aad u baahatana iska qaari kartaa haddii aad u baahatana soo muuji kartaa marka waxa isla ay doonaa see u dira gareynina u jiidina amaan u sameyn karnaa dragging ay koorada u jiidi karnaa oo geysan karnaa oo geysan karnaa okay welcome marka arnaana jiidna waxaan ku doora doonaa iconka falaarta dulgi doonaa kadina click aan si doonaa inuu door yahay waxa lagu ogaanayaa markii falaarta ka qaado wuxuu yeelan doonaa kalarka noocaas markii saas uu dooran yahay korkiis ayaa tagi doontaa adigoo haya left click adigoo haya ku dhagan ayaad ta qabato soo jiidota kadib markii aad jiido halka markaan geeyo wuxuu u muuqdaa iconka meeshii inuu yaalo halkaan aan wado oo duplicate lagu sameeyay balse taas micnuhu ma aha ee markaan sii daayo ayuu halkaan wada iman doonaa dhamaantiis
Okay, hal ay kuna hadda soo jeedo halkan keen. How about haddii aanu baahanahay same time ama ay kuna fara badan hal mar inaan soo wada jeedo. Let's see aan raahno waxaan u baahanahay kan for example kale waxaan u baahanahay aan raahno Chrome kan waxaan u baahanahay kan raahno for example kale Adobe waxaan u baahanahay kan raahno for example kale Mushaf Madina aan nabawi aan u baahanahay raahno for example kale. Saddexdan icon meel kala duwan ay yaalaan halkan mid yaala mid kale halkan ay yaala mid kale halkan hoos ay yaala ama mid kale halkan hoos ayuu yaalla. Okay, saddexda ayaan rabaa inaan qaado. Si taas aan u sameeyo waxaan isticmaali doonaa keyboard-kiga aan tagi doonaa kadibna waxaan qaban doonaa clip. Balse intaana clip waxaan dhimaa control. Balse intaana control qabo marka hore waxa waajib inaan mid ka mid ah icon-ada aan doorto. For example, waxaan ka bilaabi doonaa Adobe Acrobat ayaan ka bilaabi doonaa korkiisa aan tagi doonaa kadibna clip aan sii doonaa. Sida markii ugu dooran yahay waxaan qaban doonaa adeer la kuuray control aan qaban doonaa. Anigoo control-ka ayaa ayaan soo guuri doonaa hoos u aadi doonaa hoos markaan soo aadi waxaan dooran doonaa for example oo kale Mushaf Sharif aniga controlka haya oo aan sii daynin weli oo ku dhigan controlka ayaan click sii doonaa asagana. Okay, hoos aan aadi doonaa haddana waxaan tagi doonaa for example edgy ama chromekii aad doonto kan tagi doonaa midkan midkii aad doonto ayaan tagi doonaa for example raana chrome aan tagno anaga waxayna weli haddii la controlka ayaan click sii doonaa. Ilaanta markaa fiiriso hadda saddexdii waa inoo dooran yihiin oo saddexdii waxa saarna calaamada ay asaa. Kidin mid ka mid ah korkiisa aan tagi doonaa waxaan qaban doonaa left click anigoo haya ayaan jiidi doonaa halkaas ka markaan geysto ayaan sii dayi doonaa. So this icon is gonna ay soo baxeen meeshii ay markii hore ku jirina waa ay soo baneen. Okay, how about ka waran haddii iconada u baahan tahay sidaan kale ay yihiin oo ay dhamaantood isku xigaan ka waran saan kale haddii yihiin iconada u baahan tahay ka waran for example kale saan waaye dhowr xabaan soo jiidina halkaan isku keeninaa for example kale saas oo kale iconadii ku yihiin iconada saan oo kale ayadoo baahan tahay inaad doorato for example. Okay, ina control isticmaal waqti iyo markaas qaadanaysa laba qodob oo muhiim ayaa sameyn kara. Qodobka ugu dhow guna muhiimsan waa in halka falaarta geedo kadibna aad qabato left click adigoo hayana markaas aad ku jiido inta. Kadibna waxa ku dooro markaas afarta icon ama iconada ay ku doorto. Qodobka xigana waa in mid ka horeeyo doorato kadibna aad qabato shift adigoo hayana kan u dambeeya taabato kadibna dhamaantood sidaas ay u doormeen hoosaas ay u wada jiidmeeyaan. Haddaan xagga soo gudubnay inaan daraa gareyno nooc walba oo aan u baahanahay. Marka waxaan samayn doonaa inaan adeer la kuuriya sameyno auto arrange. For example oo kale iconada halkan yaalaan iyagoo kala daadsan aad u dhimaatay waxaad u baahan tahay geeskaas basiina ku dhagaa oo aysan soo nuuxnuuxsan maanta dhan aysan imaanin ayaad u baahan tahay. Okay, waxaan tegi doonaa meel cidla oo ka mid ah kombiyuutarkana tegi doonaa kadibna red click ayaan sii doonaa kadib tetana waxaan u tegi doonaa view ayaan ku dhufan doonaa dib ayaan u sii raaci doonaa waxaan halka fiiri doonaa waxa ku qoran tahay auto arrange icons. Tig ma saara balse tig markaan saarno dhammaan iconadu waa ay guuri doonaa. Let's see what happened when we click here. Okay, click markaas ino dhammaantood xaggan ay isoo guureen oo dhankan ay yimaadeen. Waa auto arrange. Ma awooda inaan mid ka mid ah jeedo oo meesha ku celiso. For example, aan qabana kan aan jiidno hadda inuu jiidmayo ayaad moodaa balse markaan sii daayo meeshiisa ayuu ku noqon doonaa. Okay, ma jiidi kartid mana jiidmi doono. Haddii aad rabto mid ka mid ah inaad jiidana waa inaad ku noqotaa view aad tagtaa kadibna ka soo qaadaa auto arrange. Okay, let's see. Aanu noqono qodobkeena kale ay ahaa iconka ka boqo sorting sidoo loogu sameeyaa. Let's create now for example new folder aan abuurno cusub waxaan folder soo bixin doonaa A. Another folder kale ayaan abuuri doonaa mar kale waxaan u bixi doonaa B. Another folder kale abuurna waxaan bixinaynaa P. Deetana waxaan tagaynaa computer-kana meel cidla waxaan dhidi doonaa red click ayaan dhidi doonaa kadibna waxaan dhidi doonaa sort by name. Sort by name markaan raano dhammaan folderada dhinac ay isku soo mari doonaan oo gees ay isu aadi doonaan wixii folder. For example oo kale waxaan dhigi doonaa sort by size waxaan ugu hormari doonaa midka ugu cabirka weyn leh waxaan dhigi karnaa sort by item type waxaan isugu xigi doonaa isugu xisan doonaan hadba nooca itemku weyn isugu xisan doonaan waxaan dhigi karnaa sort by date xilliga wax laga bedelay ayaan fiiri doonaa sidaas ay isugu xisan karaan. Okay, sometimes waxaa laga yaabaa orderkaas ama adeer la kuuriya sortigu yoonsan micno weyn qofka ugu fadhin oo iska dayn karo. Aan nimaano qayb muhiima oo aan ka tagnay oo ah sida ay iconada u soo weynayn karaa sida soo yaray kale. Let's now halka aan nimaano meel cidla aan tagno kadibna red click aan raahno deetana fiyo aan ku dhufano haddii ma aan doonayno waxayna weynaba yareyno saddexaas option ayaa noo furan kow labo saddex hadba midka uu saaran yahayna waxaan ku ogaan doonaa dhibicda ka muuqata halkaas ayaan ku ogaan doonaa. Okay, si la mid ah haddii aan u baahanahay inaan isticmaalno haddii la ku rayay sorry haddii aan u baahanahay inaan isticmaalno shortcut hadba midkaas markaan dul geyno soo muujiyo shortcut-kiisa
كانوا كلا كنترول بلس 3 بلس 2 يعني دي انت كانوا كنترول شيفت بلس 3 كانوا بلس 4 هذا فور سامبل بان ايكون دينا سو ويني فان كو فدونا لارج ايكونز كدنا ايكون دي واي سو وين دونا هدي وين كانوا بيجي وايو انا كنقضى غارو ما حتقدرنا فيو فان كو فدونا سمول اما ميديوم هدي ام ميديوم كو سي بيجي ولا فيركو دو وا كان نكون كرا وا كان كو دفكرا سمول سي او يري يري so you can do more things you need okay halka san kaga soo tagna halkaas waxaan imaaneyna ka waran hadii aan u baahanahay computer keenna ka bedelno shaashada hada hortaada ka muuqato ama aan u baahanahay sawir na saaro let's do now waxaan ma doonaa meel ku qoranta personalize ayaan tagi doonaa personalize waxaan ku dhufan waxaan la ay doonaa setting setting marka aan nibaano waxaan ku dhufan doonaa background marka background ku dhufano halkaan ayaan la keenin doonaa this is the active background now mid the active karno hadaan midan hadaan u baahanahay kuwa kale aan saara karno oo kan ayaan saara karno oo sidaan ayuu noogu ekaanaya computer kan hadaan u baahanahay iska dii karna oo kan ayaan saara karna sidaan ayuu computer ku noogu ekaan doonaa hadaan u baahanahay mid kale keenaya kan ayaan taara karna oo sidaan ayuu computer ku noogu ekaan doonaa okay hadaan u baahanahay sawirna saarta maxaan sameyn doonaa marka for example waxaan tagi doonaa bridge halkan halkan waxaan ka hubi doonaa ii saaranta picture marka horeeyso kadibna waxaan iman doonaa prose photos meesha ku qoran tahay kadibna sawir ayaan ka soo qabsan doonaa shaashada computer kan let's go to download let's go to the one image for example aan soo qabsano one image for example one image one image one image one image for example let's see now can for example okay oh let's see now okay kan waxa ka qaadan okay waxaan leenahay choose picture sawirka ayaan soo geli doonaa sawirkuna meesha sidaas ayuu fuulaa hadaan fiirno waxa kana sawirkan ayaa noo saaran computer-kan sawirka xaaladiisa ka bedeli karnaa waxaan dhigi karnaa stretch oo dib ayaan u dhigi karnaa si uu meesha noo ekaado gaar ahaan ugu qaado waxaan dhigi karnaa center ayaan dhigi karnaa oo meesha bartamaha ayaan koobi karnaa geesaha ka soo banaay karnaa hadaan u baahan waxaan dhigi karnaa spam oo meesha dhan ayaan la keysi karnaa hadaan u baahan waxaan dhigi karnaa fill so you can see adiga kugu xiranta markaas waxa aad u dooranaysaa so just I need in an extra qaata aniga keygi bas ayaan u baahanahay okay halkaan waxaan ka dhigi doonaa fiil ayaan ka dhigan doonaa dhammaan igu soo wada buuxi okay taa filaya dirsigii intaas inuu ahaa waxaan u baahanahay inaan qaadano intaas inaa heeda rajeynaya okay sortina ka change desktop okay sidaas iyo waxaan leeyahay saaxiibey amaana Allah iyo practice one assalamu alaykum warahmatullahi